wararka gobolka Hiiraan haddii aan eegno banaanbax ayaa ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed sida warkan uu inooga soo diray sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yoonis Duraan Cali. banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hiirshabelle Maxamed Cabdi Waare isla markaana lagu taageeriyo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa banaanbaxa ka qayb galay iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ka mid yihiin kadhiidhiya dhibaatada Hiirshabelle ku hayso gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. dibadbaxayaasha ayaa waxay wadooyinka ku xireen dhagaxaan waaweyn kuwaasi oo diidana in gaadiidka ay maraan wadooyinka kala duwan ee magaaladaasi. sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa tagay goob u dhow saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyagoo ka soo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiye Dabageed. dadka dibadbaxa dhigay oo muddo hakad geliyay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa waxaa markii dambe kala eriyay ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan. mid ka mid ah dibadbaxayaashii maanta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ka warbixinayaa sida uu dhacay banaanbixi maanta iyo waxa ku sababay. banaanbaxan wuxuu ahaa mid aan kaga soo horjeedno xilka qaadistii uu sameeyay madaxweynaha Hiirshabelle Maxamed Cabdi Waare barnaba ma yeelino in isbedel lagu sameeyo hoggaanka gobolka Hiiraan. waxaan ka soo horjeednaa xilka qaadistii uu sameeyay madaxweynaha Hiirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha. waxaan taageersanahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ilaa iyo waan badanahay aad ayaan u fara badanahay. waxaa waaye shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaan nahay may hadda wax kasaara oo in soo gaara ma jiraan laakiin ciidamada amniga waa ay sameeyeen kala xorintaas shacabkaas. inaga marnaba ma yeeli doono waxa ay wadaan maamulka Hiirshabelle ee ku aadan in mar waliba la bedelo hoggaanka gobolka Hiiraan. banaanbaxana wuxuu ka bilowday dhinaca bari ee magaalada Beledweyne ilaa iyo xaafadaha magaalada qaar ka mid ah ayaan kusoo banaanbaxnay. marka ma yeeli doono in dhibaato loo geysto shacabka iyo sidoo kale hoggaanka gobolka. banaanbaxa hadda wuu istaagay waa uu joogsaday saaka ayuu bilowday goordhow ayuu istaagay. maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Waare oo xilkii ka qaaday gudoomiye Dabageed mid cusubna u magacaabay iyadoona arrintaasi ay keentay in marun ka dhasho xilka qaadistaasi. khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha Hiirshabelle iyo Yuusuf Dabageed ayaa cirka isku shareeraya maalinta ka dambaysa. shalay Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay mar uu la hadlay warbaahinta in xilka uu hayo uu ku yimid heshiis dhexmaray dowladda dhexe iyo maamulka Hiirshabelle. dowladda waxay ku talisana uu qaadanayo wuxuuna ugu baaqay dowladda dhexe inay soo farageliso xiisadda isaga iyo Waare u dhaxaysa.